مدحوين بيحي ايا قاضي طلابة كلي او دبلوماسية دي تاسيو كوكيلا يوهشيس عالمية يدو اي سومالي لان كشاقين اي صوصي دي ايوهي للهايدا قونسي لما استيران سند كان اي نكوكو دو جرنير لباتان لباتان يافر حتى بمحاين نكوو غان كرنا قرشاها قونسي اي قرسودي غاها كاسيو ديح مراي امارات كي يو سومالي لان دينا عكالي صدح يو صدون سندود كدب محا سببي ان عالم كو اولو لما سومالي لان او سومالي يدك تلغلو taniyo bilowgii sanadkan aynu ku gudo jirnay 24 ayaa Soomaaliland waxa ay qaadaysay talaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga kuwaas oo magaceeda cirka ku shareereeyay sidoo oo kale soo dhaweeyay hadafkii ay lahayd muddadaasi ay Soomaaliya goonida uga taagnay muranka madaxbannaanida ee Muqdisho iyo Hargeysa ka dhaxay ayaana haatan waxa uu maraya gibigibo xildheereyaasha falqaya siyaasada geeska ayaa waxa ay saadaalinayaan sanadkan inay helayso aqoonsi caalami ah kaasi oo ay calanka u sii do dawladda Itoobiya oo haatan la filayo inay ku dhawaaqdo marka ay heshiiska si rasmi ah u kala saxeexdan kaasi oo caqabado badan soo maray xisad ballaaran kala kulmay wadamada Soomaaliya iyo Djibouti hase yeeshay haatan marxaladahaasi ka soo gudbay bagcada muhiimka ah ee ay ku taalo iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay haysato ayaana haatan Soomaaliland u suurto gelinaya inay noqoto goob loo soo tartamo maadaama oo ay sii kulaalayso marin biyoodka adduunka oo dhan muhiimka u ah ee badacas waxaa iska soo daba dhacayay labadii sanadood ee ugu dambeeyay dawladaha waaweyn ee soo dalbanaya inay ka helaan saldhig military marsada caalamiga ah ee Berbera iyo xeebaha Soomaaliland iyadoo halka maraysa siyaasada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee Soomaaliland ayuu bishay sanadkan aynu ku gudo jirnay 2024 oo horseeday jaansiyo waaweyn oo Soomaaliland ay u muuqato inay ka faa'iideysan doonto waxaan ayba furay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo guul weyn u dhaliyay labada dhinac sidoo kale ay isku weydaarsadeen hadafyo ay muddo dheer u soo sanrayeen intaas waxa ka horeeyay wadamo kale oo waaweyn oo fariisimo military ka sameystay xeebaha Soomaaliland kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah ugu soo guurin hase yeeshee dhismaha iyo qalabayntu ay socoto Soomaaliland iyo Imaaraadka oo isku soo dhawaanayay 8 sanadood ee ugu dambeeyay ayaa haatan ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay wada galeen heshiis hoose kaasi oo daah ka rogaaya aqoonsi caalami ah iyo fariisin military oo ku yaala xeebaha Soomaaliland ee badda cas ku sii aad waxana ay ka faa'iideysatay Hargeysa jaansiyo badan oo siyaasadeed iyo daldaloolo soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo sidoo oo kale wadanka Soomaaliya damaca Imaaraadka Carabta iyo doonista Soomaaliland ayaana haatan ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay is arooreen iyadoo Imaaraadaha Midoobay ay ballan qaadeen inay si rasmi ah Soomaaliland u aqoonsanayaan qodobkaasina heshiiska kula geliyaan Soomaaliland ay ka aqbashay fariisin military oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in heshiiska kani uu yahay mid ballaaran oo qaybo badani ay soo geliyaan oo ganacsigu uu ka mid yahay iyo sidoo oo kale in Soomaaliland ciidamadeeda tababar casri ah ay siiso dawladda Imaara inkastoo madaxweyne Biixi uu sheegay in ciidamadiisa uu isagu tababaranayo hase yeeshee Imaaraadku uu ka caawimo saanada military iyo agabyada kale ee ay u baahato Soomaaliland kuwaasi oo Imaaraadkuna uu awoodo madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo oo kale wada hadalka iyo heshiiska oo in muddo soo jiitamayay waxa ay la wareediyadu intaasii raacinaya inuu ka diiday ciidan si gaar ah u tababaran oo iyaga ka amar qaata sida ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya heshiiskan ballaaran ee Imaaraadka iyo Soomaaliland ay isku weydaarsanayaan aqoonsiga caalamiga ah ayaa la filayaa in la saxeexo marka bisha barakeysan oo haatan ay dhowr maalmood ka dhiman yihiin ay dhamaato xogihii ugu dambeeyay oo warbaahinta xogogaal ay ka heshay aagag u dhow madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan inay dhici karto labada heshiis ee Imaaraadka iyo Itoobiya ay Soomaaliland la gelayaan ee aqoonsiga lagu bedelanayo in isku madal lagu galo kaasi oo noqonaya heshiis weyn oo saddex geesood ah ayna laba wadan oo saameyn leh hal mar ku wada ictiraafayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyadoo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabadda ciidda ee fowdo ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajaabe wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.